waxa igu la yaab badnayd markii aan dhaqtarka furtay ee dabeytanaan waxaan tii horta meesha la dhabay kulul dhaqtar baan ka furtay xididadaan qaanaa baan idhi dadkii baan wada duugay midtii bay lafood qabtaa ii timi dabeytan waxaan baa tiri halka ilaalka saar laga haya madan biyad khisbiisa bise baxaa dee adigu dhaqtar dee dadku way wada khisbiyeen aanan wan furanay عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وين دوي؟ كسر دوي تي فيكن أم دي وان كود دوي ما داوت تي فين؟ هاد بنا داوت أقول جبوي ولا؟ وي حيالات كده داوت معك يا ترى السؤال أنا كم ذا؟ يا محاك لك هو حكم ذا السؤال أنا كم ذا إن برنامج شيك الأفر بدون بقى كم ذا؟ ده أقول مسوي كوبي كريم أفر بدون واحد يلا واحد سوتي سونو دمان داورنا أي وي إن أنت أنا سؤال شكوي دي أنت هتصور نوريت أنت هتصورتي wixii kugu la yaab ka badnaa ee alla soo kowsateen maskaxdaada ka bixi waxa ka badan waxa mutasalli weydiinaya waxa igu la yaab badnayd markii aan dhaqtarka furtay ee dabeytanaan waxaan tii horta meesha la dhabay kulul dhaqtar baan ka furtay xididadaan qaanaa baan idhi dadkii baan wada duugay midtii bay lafood qabtaa ii timi dabeytan waxaan baa tiri halka ilaalka saar laga haya duugu ma shiro bartaas ay ka jabtay waxaan ogaan gaari aar aar wiye markii lay keenay saalay isku soo kaahay ilaa oo waxaan ku dhaqtarnimadeeda halkii ku fashilantay bartaas aan ku abaaday baan ku dhortay oo dhaqtarnimada biyad khisbiisa bise baxaa de adigu dhaqtar de dadku way wada khisbiyeen aan noon furanay marka aad baad barnaa aad furato dhaqtar oo dhaqtarku waan furto ha markaas ay igu la yaab waa sirad kuwa goorba waa 2000 baa labadii kun iyo goobtay iyo biyo kululade way dadkii beriga marka dhaqtarka uu furtay markaad ka soo baxdaan maxaad kala kulmaan dee maxaan kala kulmay halkii baan ku fashilmo sabcadeeda ku dhimato markii hore jawaan lacag uma kala imido intii aan duugduugaysay laatan shan station ku cunay waxaan kuri saas gaari dhano araar uya lay keen aniga habartii baa isku soo kaayay hadhe bartaas ay gacabtay 18 milyan baa laga qaaday oo lagu kabay mar allahu akbar dee taas ay igu la yaab badnaydana waxaan waa waxyaalaha si ka soo maraya dunidaniya waa waxa soo bilaabay ma noqon ay way markii dhaqtarka wixii ka dambeeyay maxaad hawl gashayaad shaqadeeda hor uma iska qabsadon ku noqday hoodeedkii iyo waxyaabahaas uma nibiibiyay halkaas ma iskarno way inta shaqada aad ku dhex jirto dadka macmiilka ee ku yimaada macaamiishaasi aad leedahay waxyaalaha kugu la yaabka badan ee ka soo mara maxaa ka mid ah waxa dee waxyaabaha la yaabka badan ee naga soo mara waxa muddo markii rag wax naga iibsanayaan hoodee mise markii dumarku wax naga iibsanayaan waxaan aad u jecelahay raggu markii wax naga iibsanayaan waayo mid soddon shay oo mid qurowda leeg buu ka qaadanayaa xabadii qurux badan ba keen buu ku leeyahay gabadhuna way iska dhex taagaysaa gebigooda waa midhmidh bay ugu naqaynaysa waa mid buu wada leegin ayaalka wax dhboodhanaya uu iska cararaya kaasaan ugu jecel waxaan naga iibsan